maanta waxaan rabaa in laba barnaamij aan qaadano oo si fiican u fahanno. Labada barnaamij aan qaadanayno haduu ilaahay idmo waxay noqonayaan kuu sida partitioniska loo badayo. Tusaale, waxaad arkaysaa arday oo aan hal partition camal u leh kombiyuutaradooda oo partition kale u baahan haddana aanan samayn karin. Marka IT-na waa maxsamaha, marka waa waajib inaan baranno sida partitioniska loo abuuro. Hadda aniga 1 iyo 2 ay samaysan, waxaan rabaa partitionno cusub inaan abuuro qaabka aan u abuurayo aan isla aragno. Qof walba markaas hadduu u baahdo inuu asaga samaysan karo, aan bilaabno aan isla socono. Marka partition hadda tusaale, partitionkan oo kale waa 256 GB. Waxaan rabaa marka partitionkaas inaan habeeyo. Soo fiiri, waxaad tagaysaa ugu horeen disk PC meesha ay ku qoran tahay, ama my computer sida u taqaano. Meeshaasaad tagaysaa, right click ku dur leedahay, kadibna waxaa ka dooranaysaa manage. Waxaa ka dooranaysaa manage. Hala aamuso, fadlan aamuso. Aan sii socono, kadib waxaa ka sii dooranaysaa disk management. Waxaa ka sii dooranaysaa disk management. Waqti yar u kaadi, waxaa soo baxaya inta partition ay ku samaysan. Waxaa ii samaysan partitionkan engineer deeq ay ku qoran tahay, midkan aqeerka waa 2 partition. Midkan waa sida midka kombiyuutarka Windows uu ku jiro waay. Ka leexo, midkan aan wax ka qabano. Xataa haduu kan oo sida ah ay GB-giisu weyn yahay oo inaad wax ka jarato uu kaaga go'ayo, waa samaysan kartaa, waa ka jari kartaa. Wax problem ma laha. Hadda laakiin kan aan jaraynaa. Hadda kan waxaa waaye 256 GB aan ka jaranaynaa. Qaabkee loo jaraa? Partitionkaana right click ku dur leeyaysaa oo aad rabto inaad wax ka jarto. Waxaa ka dooranaysaa shrink volume. Kadib markaa shrink volume aad doorato, enter the amount of space to shrink in MB meesha ay ku qoran tahay. Leenkaas ay laad ka saaran yahay tirada ku qoran tirtir. Tirada meeshaas ku qoran iska tirtir. Meeshaas waxaa la rabaa qaacida ku siinaya. Qaacidadaas adoo isticmaalaya wixii ku soo saartay inaad soo gashato. Tusaale, ani maxaa u baahanaa horta, meeqa GB aan rabaa? 100 aan dhahooya maho. Qaacidadan aan isticmaalaya marka waa 1024. Hal ewer labo afar 1024 aa waxaa ku dhufanaysaa inta GB adiga markaas aragto. Marka hal fahmayaa 1024 oo hal ewer labo afar ah 1024, taas waa qaacidada. Waxaa ku dhufanaysaa inta GB adiga aa u baahan tahay. Tusaale, hadda ani waxaan dhahay 100 GB aan jaraa. Marka sidaa darteed 1024 waxaa ku dhufanayaa 100. Waxaa ii soo baxaayo qaabkan, tiradana isoo baxayso. Qof walba calculator uu haystaa uu ku dhufan karaa 1024 ku dhufo 100, kadibna waxaa soo baxayso waa kaa. Isfahmina? Waa kaa. Kadib 100 GB saas ku soo galaysaa. Haddii konton aad rabto, 1024 konton ku dhufanaya GB. 200 hadaad rabto, 1024 200 ku dhufanaya. 100 konton hadaad rabto, mar walba adi 1024 GB, 1024 ku dhufo intaas GB adi aad rabto. Shrinki dheh marka. Hadda inta maxay noqotay? 165. Maxaa ka soo go'ay? 100. 100 ku waa kana meel cusub ay samaysatay. Right click ku dul leh markaas. New sample volume. Negasti dheh. Xarafkaas uu baxsaday F waa ku qaadanaysaa negasti. Magac u bixi. Magac aarabta ku qori kartaa. Mujeeda. Negasti finish. Hadda maxaa aasaasay? Partition cusub. Aan soo fiirino partitionkan, aan soo fiirinayna ma abuuran yahay? Haa, waa kana lojeda. Hadda waxaa ii samaysnayd partitionkan iyo partitionkan bis. Hadda meesha waxaa kusoo biray partitionkan kale aniga aan samaystay waa 100 GB. Maxuu soo qoraa? 99.8. waxaasna waxaa waaye ad waxaan dhahna sida memoriyada flashyada marka lasoo iibsanayo. Haddii tusaale flash 8 GB aad soo iibsato, 8 GB ma soo qoraayo?
وحلو جرا يعني سنتيال سنتياش هو مارك بربلام لها اسل فهمينا وملاينا مارك بارتيشن كقاب كان الله سميا مقال كانوا ان شاء الله ودوب مايا قف والبو مارك كسوعيلي مجرطو مقال كاسا ديبو فيرساني كوعش عش هذا انت عررتو بارتيشن كقاب كاسا الله سميا وكا قد بايا بارتيشن كسيد الله سميا واسبرني وحانكو حجينا يا بارتيشن كسيد الله ترتير هادنا لعل بارتيشن هذا ايقا ترابطين اما انا جيبيرا و ام بي سميستي وحما ايترا وامي سي او بابينا قاب كان او بابينا ميش يتايسا رايت كليك مانيج كدي بحاسي دورا نيسا ديسكي مانيجمنت كدي بارتيشن كعربتينا بابيسو ادول تايسا رايت كليك اكو دوليسا delete volume adorane yes alleda smarko calaamada smadooda u soo qoro oo allocated u soo qoro meeshan boqolkan gb wa jartay wa partition ka soo baabise laakin boqolki gb way ku taala intee lagu dara meesh lagu dara hada inta sidi lagu darabto sidi tag hada rabti in lagu daro meeshas kale tag hada anay inta rabna in lagu daro meesh lagu dara tag right click ka ku dur leh waxa ka dooranay extend folio next alleeda next finish wuxuu go'ay meesha hore u laabtay saxmiya wa safirineena waxana 200 content 6 GB way u laabtay key kalaan waa culme horeynta mislayna waxana هاد بارتيشن كاو حوايا لو بقول كنتني لح جي بي ميت كاد عن سمينا يوايا كي هورانا بقول ساسوها ماركو ايكا قد بايا واكا سعنايا سيدا لو دليدا يوا عرقني سيدا لو أورا ينوا عرقني وحانكو حجينا يا قاب كالا عين سلا سعنا قاب تكالا حينو قنيسا بارتيشن كان ما دام عاد برتاي سيدا لو دليدو يو سيدا لو ابو ربا وحامانتو كحجرين هدو الهي لو او باهيوين او قبنا بارتيشن كان ملقرين كرا بارتيشن كان هدي او باهدو انا اقريو ام حكتيس اقرصدا ام اساقران اقري مالا ام اوبشن كاس مفرين او ملقرين كرا جواب تحوين اقول ايسا مارك والقرين كرا بارتيشن كا قود اهامبا قاب كي مارك عندها فول كديك قاب كلو خرين اي قاب كلو سو بندقا يا كتو سايا مقالا دوب ماي ها مركا وحان وي دافين عمل ها اسلهن و نود جريس حتى اسك داف مقال كمركو كسو غارو نود جريس اوكي وهرين حتى يا سا ستارت ليش اس حق قري سارن اوكي ده اما انتر meeshaan waxa ku qoreysa cmd oo command laga soo gaabiye okay da shaashada ay maatay cd/enter cls enter meeshaan waxa ku qoraya firmarka disk bart aa qore disk bart d I s k b for ben a r t enter aleysa markaas yes you know ku keenaya yes aleeda yes you know markoo keenay maxaa ka dooranaysa yes aa ka dooranaysa kadib meesha waxa ku qoreysa list volume in volume ida la soo bandhigo waa lagu soo bandhigay meeqa volume samaysanada laba xabo 1 iyo 2 waa injineer daqiiq qiyaarka ka rabtaa in lagu qariyo horto waxa leedahay iyo door select volume 1 adoranay uku dooraya marka volume 1 is the selected volume al qura wa qaranayna marka remove letter e an leenahay letter e inta ka keenaya magaca saawato xarafka e wata remove ka saar letter xarafka e dhahay space ma meeshan ku jiro remove is base letter is base e
select space volume space 1 list space volume space kan sudah dakhal tu hawaye qalada imana harf hatta suu qorin yahay dakhal tu qalada imana asal fahmina letter oo kal double t ya qore hal t hada qorto f qalada imana marka xasan ina fiirsa laga rawa enter dhe marka marka meesha amareyso wuxuu kuleey marka ku guuleysatay inaad qariiso aan fiirayna marka hada ma qasan yahay partition ka daday oo qarsan yahay ma muuqdo kaliya waxa noo muuqdo sida midka kale engineer da ku qornaana uu maqan yahay rumaysalayna ka waxa uu ahaa qaabka loo qariyo partitionada okay sidee loo soo muujiyaa qaabka loo qariyo aan sala aragnay sidee loo soo celiyaa inaa soo cushto dii aan u baahdo sidee aan u soo celinaya waxaan tagayaa meeshii run aan tagayaa hadana enter alle cmd qor enter le cd slash ali hadaay la qoraayna qorto cls meesha ku nadiifsaneena cls disk part enter le yes you know yes doro list volume qor enter le select space volume 1 enter le kiyada remove ah wa qarinayna ma ho marka waxaan dhahayna assign space letter e e soo muuji xarafka e partition ka aha enter le dibo u soo laabto marka aan soo fiirino inoo soo laabti in kale wakana ula jeeda waka marka qaabkaana partitionka loo qarin karaa loona soo bandhigi karaa sidoo kale partitionka sida loo daleedayna waa aragnay sida loo abuurayna waa aragnay casharkan waxaan ku qaadanay sidee partition loo abuuraa sidee partition loo daleedaa sidee partitionka loo qariyaa sidee partitionka loo soo muujiyaa waa afar qodob oo muhiim ah qofka inuu sameysan karo partitionkiisa hadii partitionada ay ka bataan inuu iska tirtiri karo qofka partitionkiisa oo xogta muhiimka ay ugu jirto aysan uusan rabin in laga arko inuu qarsan karo bari markuu qarsado qofka hadana inuu dib u soo ceshan karo misfahmiina laakiin hal mid aan kaga digayaa si fiican meeshan mb ama fg waxaa rabta ku qoro partitionka aqrinaysid xarafkaas oo hadda iyana meesha iga muuqdo iyo ii saaran yahay adi xarafka uu kuu yahay haddii aad ilowdo partitionkaas waa ka sabreen waa waajib waxa aqrinaysid partitionka inaa ogtahay beri markaad soo bandhigaysid xarafaad soo bandhigay xarafkan oo soo bandhigaysid sheega lagu leeyahay mid fail sidaa sheegtid waxma lagu soo bandhigaya waa inaa xarafka saxda ahaa gelisaa marka sidaa darteed marka aad partitionkaas aqrinaysid xarafku uu yahay isku day inaad qorato qofku markuu qariyo hor wuu ku xasuusan karaa laakiin waxaa laga yaabaa inaad qariso partitionkii oo isbuuc ama laba isbuuc kadib kombyuutarkii aa u baahatay inaad partitionkii soo celisid markaasaad dhahdo xarafkii muxuu ahaa marka sidatan taas kugu dhicin partitionkaaga kala xifdi ama xaraf adi aa rabta ka dhigo aysa la fahmayna umalayna wax su-aalah